وحقرد يوضيال دقمات كسو تشيدا مقالة قال كعية قبل كمدغ ومانطي كلان كويا شي مقالة عادة حرون تدولة قبلات قل مدغ يا شيقي إلا ما سوما السوقي كرسيقي كلها ينبه لما كأقل كهوسي دولة دا سوماريا وحقرد كيوضي عشا كلان كهلا يانا شيقي إنا لقمان إرقادو دي إرقبين أبورن لقو بدلي وحينا سيدو كلا عدالة دهي وحس دو مريكو إدين مدحوينها قل مدغ عدكرين حسين قوليد وحان لنا هاي وحاس مانطي دعي oo ka dhacay galmudug oo doorashada foosha xun ah nin wax doonayay asagu doorashada dabciisa gaarayaa dabciisa inuu gaaro raba laakiin dadka dawladda ah oo anaga saddexda bilood galabtii imaada iyo subaxii imaada nalaha oo maanta annaga oo soo jeedna doorashadii loo galay saf ballaaran oo booba lagu qaatay waxaan codsanaynaa in caalamku inuu wax ka yiraahdo caalamku inuu wax ka qabto haddii ay shido dowlad dhaqanaynaa inay wax ka qabato intaas baan codsanaynaa dadkana aan leenahay kuna soo dhaweynaynaa islaamkana aan ugu baaqaynaa dadka islaamka ahna maqlahayaan ugu baaqaynaa waxa kamid ah dadka aan u baaqayno dawladda federaalka intii aan waxa xun ka talinay wadaga dhaqanka 135 ugu jira cida uu noo yimid oo ilaah la soo diyaariyo waxa dhacday in arintaasi ay waxay noqotay hadda waxu si dib u dhacayeen anagu markii dhan bilaabay diyaar baan ahayn markii la bilaabay anagoo 112 halkaas aan ku ognahay baan gaal ka caya waxaan waanay markii dagaaladu ka dhaceen dib u heshiisiintii madaxweynaha iyo anaga iyo rag aan ku jirno hameenkii dhamaan maqala 112 qof in kafaala lagu soo xariyay odayaasha beesha halkaan aan ku fadhinay dhammaantood hadduu yahay odaga guud oo 135 ku jira hadduu yahay odayaasha kaloo nabadoonada ah beesha intaasan horta fakar kala qabay guud waxay dhaafeen hadda oo aan ku darahayo gaar inay ma jiraan waxaan idiin sheegahayaa halkaas laga wada hadlay odayaashu ka wada hadleen fekerkaas horta waana ka midaysanahay waana isku raacsannahay hawshaasna waxaa sameeyey oo u sarreeya dowladda galmudug madaxweyneheed hadday eed leedahay hadday amaan arrinkaasaa qaatay inuu beel dhan yidhaahda ma jirto anaa u ah oday anaa u ah gabar anaa u ah wiil anaa u ah taliye ciidan anaa u ah amni intaasaan adduunkana u sheegaynaa eedeeda iyo ammaanteeda inuu leeyahay madaxweynaha galmudug cabdikariin xuseen guuleed mubaarak maxamuud aadan somali cable tv cadaado